Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi warka qaar sheegayaan inuu soo xulay 3 xubnood ee matali lahaa madaxweynaha xaq u lahaa inay matalaan komishiga doorashooyinka qaranka ee dhawaan la filayo in golaha wakiilada la horgeeyo 3 xubnood oo madaxweynuhu soo xulayba dadku way durayaan ogaalkaaga arintaas maxaa kaaga baxay maqlay 3 xubnood oo dadku ay hadal hayeen laakiin waxa muhiim waxa weeye madaxweynuhu isagu bilaabo ma hadee fawdada iyo kutubashada sharciga madaxweynaha waxa loo dhaariyay waxa weeye ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka u taala haddii ilaaway kitaabkii uu maray iyo dhaartii waa xusuusinaya wixii ugu horeeyay wallaahi billaahi tallaahi waxa igu billaahi inaan dastuurka ilaalinayo oo shuruucda dalka ilaalinayo waa dhaartii aad bartay baa leeyahay madaxweyne wixii dhaartaa kaaga soo noqonayana eed ummadda u marteed u ballan qaaday xataa dhaartii ilaahay inuu qofku saa ugu xadgudbaa oo wax ayaan daraa waan gartay maxaad isleedahay madaxweynaha maadaama uu yahay cidii ugu sareysay wadanka ee ilaalinta sharciga isaga ay mas'uuliyadda koowaad ka saarnayd mar kale ay muuqato in muran kale ay gelayso arinta komishiga doorashooyinka marka horena xisbiga mucaaradka wadani uu diidanaa haddana ay muuqato in ragga madaxweynuhu la sheegayo inuu soo xulay ay yihiin rag ka hor imanaya wixii sharcigu u dhigay in xubnaha komishiga lagu soo xulo in madaxweynuhu aynaan oran karin xogaal uma aha shuruudaha dadkan ay tahay inay buuxiyaan maxaad isleedahay madaxweynaha way ku dhiirinayaan inuu go'aan noocaas haddana qaado ma ujeedu leeyahay ma ujeedo qofkaas leeyahay ma jirto kitaabka ilaahay intuu gacan saara ka baydhaya haddana wuxuu qof aan caadi ahay wey hadday caddaato madaxweynuhu inuu keeno oo uu soo qoro 3 qof oo shuruudihii aan buuxinayn macnaheedu waxa weeye madaxweynaha maskaxdiisu ma hagaagsanay noqonaysa way dhaartii ilaahay u dhaartay ay ku xadgudbayaan markuu taa ku xadgudbana aan wax kale ka sugo ma garan maayo wax kale ka sugo ma garanayo qofka hadduu dhaartii rumay waayo ilaahay u dhaartay ilaahay buu dhaartay ummaddu u dhaartay dhaartii hortaalla ilaahay wuu arkaya ummaddii way arkaysaa hadduu ka baxo xilbo ma saara wax iloo saara baan markay marka saacada waa gartay waxa jirtay dhawaan in madaxweynuhu shir la qaatay mid kamid ah beelaha Soomaaliland kuwaasoo madaxweynaha kala hadlayay Cornel Caare oo hore uga tirsanaa ciidamada qaranka arintaas adiga sidee kula muuqatay arintaa kama yaabin dadka aad bay uga naxaan runtii ummaddu si aan kala hadlahayn ay uga naxday hadalkiisii markay dhageystay anigu mana yaabin sababta ninka waan arkay anigu ninka suuratul nuur baa ku meersan ninkan badii ilaahay buu galay arrimi ilaahay ayuu faragashaday ilaahayna uu ku ciyaaray addoomaha ilaahay uu ku ciyaaraa marka marba waxbaa laga yeedhsiinayaa waxaan iska hor imanaya hadalladan waan arkay anigu inuu badi ilaahay galay ilaahayna lama gala arrimihiisa ilaahay awoodihiisu way fara badan yihiin qabdadiisuna waa xoog inkastoo xoog sheegta inkastoo wax isbidaa halku ku dambeeya marka dambe waynu aragna markaa ninka suuratul nuur baa horta haysata saxiixiisii baa weli ku yaalla xeerkii xumaa xeerkii qoomuluud weli saxiixiisii baa ku yaalloo kamuu jarin ilaahayna wuu arkayaa suuratul nuur baa saa ugu maran waxa laga sugaa anuu garan waayo iyo cidda tuumaysa ee wax ka tuumaysa toona garan waayo weligay yaa allahay fikir iyo arrin uu soo jeediyay layma diidin maalin maalintii uu kursigaa ku fadhiisto madaxtooyada soo galayna tallaabadu qaadaba tallaabo aanan la yaabin muu qaadin weli tallaabo aan ku farxo oo dhaw allayla wuu asiiba muu qaadin marka meeshii waxbaa yaaladee oo wixii meeshii yaalla isaga sida waxbaa u sii dheer oo siyaadaa sirayn ogeyno markuu meesha soo galay siduu xiimayey
uun mar qura isku duway daahir yaalay noogeyno anaa xukumownay dalkaga dhigtay ina cigaal mooya meeshaa nilan meeshaa markuu soo galay aan wax si ka noqon ma jiro madaxweynaha saaxiib baad ahaydeen ilaa intii xisbiga kulmiya ay sheegeen inay adiga iyo xubno kale xisbigeeda ka saareen weli ciidamaydan dhex gashay xiriir dambe madaxweynaha amba salaan ha haato amba kulan dambe haatee ma yeelatee maxaa yahay eeg dadka saaxiibada markay istilaan labada nin caadiga ah oo isku soo noqdaan laakiin nin caadi ahayn markay istilaan yaa maxaan isku soo noqonaa intaan la joogayna waa yaabana intii aan wada joognayna ee aanan kala teginna tallaabadu qaadaba waan yaabi jiray war maa tala tani maxay de muuxiba ma yaabkii uman ku noqda maxaan kaga noqonayaa yaabkii imanka halkaan joogaaba yaaba lahaye haddii lagu sii tirinayo dadku weliba ay ku leeyihiin madaxweynaha saaxiibe arrin kale caynka waan intii baa ka raystay dadka iyo waxaana naga khaldaniyo sidan uu yidhi iyo intii baa ka raystay intii baa nafisay dhogor cusub bay iga soo baxdayti markaa waxaa dib ugu noqdaa dawaqaadii wareer bay ahayd neerfis waxaad waxba ka qaban karayn oo maalin walba khalad oo soconaya oo maalin walba dadku ku leeyihiin kuu tirinayaan tii baan ka raystay nafis baanu imanka cadaleyma tiraahdo sidan dheh cadaleyma tiraahdo waxaanu sidan yidhi marka mushkilo waa dawaqaad meel lagu noqdo dawaqaaduna meel lagu noqdo maaha dee horta wax laysku wareejiyaa meesha ma jiraan kowdhe hal xeer buu xisbigu lahaa oo u yaalla xeerkiina muusaa ku tuntay waxay maalintii loo doortay madaxweynaha ee xilka qabtay bil ka bacdi inuu maxamedka ay ku wareejiyaabahay hawsha xisbiguna uu badbaadi lahaa sababta aanu go-aanka marka hore u gaadhnayna waxay xisbigu inaanu naga xumaanin oo naga burburin waayo ninkan madaxweynaha dee waa la dhaliili karaya laakiin xisbigii hadduu isagu dhakada ku qaato xisbigii dee cid u shaqaynaysaa ma jirto imanka xisbiga guddoomiyihiisi iyo guddoomiye ku-xigeenkiisiiba dadkii xidhiir lama laha xisbiga wax xidhiira lama laha markaa waa iska xisbiga hantoodaagga uminka noqday gole sacbis baa laga dhigtay dimuqraadiyaddii waa meel lagaga dhacayaa xisbinimadii baa la baabi'inayaa jidkii la hayey heerade yaa ninkii ila cigaalu jeexay dadkan jidkii ee daahir yaalla hirgeliyey in cigaaluhu jeexay isagoo fulinin buu dhintay ninka hirgeliyey daahir yaaluha ilaahay raalli ha ka noqdee dee tacabkii u baabiinayaa iminka kulmiyana anuu kama qabo xisbigayagii inuu sii waari doono waayo caqliganaynu arkayno dowladnimadii sidan u gelaysa sidan u dhaqmaysa ayaa dee xisbigiina ka madaxa marka aanu raji kama qaba dee caqliga maalmo dhoweyto waxyaabahan aadka u leeya waxa ka mid a siyaasiyiinta reer somalilan baa dowladda jabuuti u fuushay ilaa iyo amnigii jabuuti bay ka hadleen oy gaadheen wax dee ka dhaca maha dowladnimada in siyaasiyiin dal kale ay ilaa xad nabadgelyada dalkaa gudihiisa ay ka hadlaan maha wax dee dowladnimada waxaan filayay oon in badan filayo isla malaab ninkay ka hadli doona mala britay saadabay ka hadli doonaa inay dee dowladdu ka hadashaabeen markay siyaasiyiinta reer somalilan xadka ka tallaabayaan waxay dayna dowladdu iyadaa xidhiidh kale iyadaa ummadda ka mas-uula iyadaa dalal ka mas-uula iyadaa cilaaqaadka inoo dhexeeya waddamada kale ka mas-uula iyaday haydee inay jawaab ka bixiso iyaday hayd inay ka hadasho jabuuti waxaa naga dhexeeyey iskaashi xagga nabadgelyada ah maxay kugu aaminaysaa midda kale erayada security-gu wax lagu kaftaba maaha 200 baa ku filan Jabuuti wax
lagu kaftamo maaha dowladuhuna uma qaataan kaftan iyo ciyaare run bay u qaataan waanay ka falceliyaan dowladdeenu inaan meesha dad caadi joogin waxba kamay soo qaadin waxaasoo dhan waxba kamay soo qaadin wayna jawaab ka bixiso jawaab kaafiyan ka eegay oo siyaasiyiinteena la hadasho oo ka raali geliso dowladda Jabuuti juuq kamay odhan sideen wala macaamilayna bilaadmiga dowladda sideen wala macaamilayna nin waliba hadduu dowladdu doono wuxuu doono iskaga yidhaha wala isweydiin bilaadmigu isweydiinaya yaa ka mas-uula u dalkan dee horta yaa xukuma ilaa xad marka nabadgelyadaadii gudaha ay siyaasiyi waddan kale ka sheekeynayaan midda kale weli miyaa aragteen mucaarid iyo maxaafidba siyaasiyiin reer Jabuuti oo Soomaaliya wax ka sheegaya miyaa dhacdo la maqlay waay maxaa kuweena nafka ka falay maxay xadka uga tallaabaya xisbi baa tahay soo maaha waxaa lagu doortay dowladda Soomaaliya ka jirta inaad deen la tarto marna la tartanto marna aad dhaliisho laguma diran shaqo ku taalana maa xiriirka dowladda kale dhiga dhaxeeya dowlad baa loo doortay inuu mas'uula ama axmed ama ha wanaagsanaateen ama ha saxsanaatee ama ha khaldanaatee adigu teen la dhaliili karaysa ood xaq u leedahay la dhaliisho oo lagu daba taagan yahay oo lagu taageeraya laakiin aad xadka ka talowdo maaha siyaasi loo kala baa timcanaheedu saa waa in laysu fahma siyaasi loo kala ayaa tahay siyaasaddaad ka hadlayso iyo waxaad ka hadlayso xadkaa Somaliland kama bixi karaan wixii ka baxaya dowladda adeerku mas-uula oo ummadda ku matasha dowladdaa loo doortay ayaa ka mas-uula ummadda ku matasha iyadana waxaa leeyahay dee ilaaliya xidhiidh wanaagga iyo dhaqan wanaagga dowladda jaarka ay naga dhexeeya maalin walbana siyaasiyiinteenu inay idaacaday tifiyada ka afrigaadayso oo wax ka sheegtaa oo foolxumayn lagu taallo weeye oo foolxumo dowladnimadeena ku taallo weeye waxbay naga sheegaa way leeyihin siyaasiyiin way leeyihin macaarid bay leeyihiin dowladaha jaarka oo dhan miyaa weli la arkay mid wax naga sheegaya idinkaa miidiya oo wax walba ka warhaya weli miyaa aragteen ama macaaridka Itoobiya siyaasiyiintooda ha ahaato ama kuwa Jabuuti ha ahaato ama kuwa Soomaaliya ha ahaatee ama kuwa Kenya ha ahaatee weli wax laga sheegay ma aragtay dib ma jirtaa ma waxa siyaasiga mucaaridkii waa local weliba dhaqanku waxa weeye maalintaad ka baxdo waddanka adoo mucaarid ah dowladdaad waxba kama sheegi kartid dhaqanka dowladnimadu waa sidaa dowladdaad waa inaad daafacdaa haddii xunta waa inaad daafacdaa siyaasiyiinteena waxaan kula talinayaa xadka ha ka tallaabina xuduudaha ha ka tallaabina ha u tallaabina dowladaha jaarka ah dowladaha jaarka alaha laga daayo cilaaqaad wanaagsan baynu u baahanay inaynu la yeelano xiriir wanaagsan baynu u baahanay inaynu la yeelano iskaashi baynu u baahanay inaynu la yeelano in la wada noolaadaynu u baahannahay nabadgelyaynu u baahannahay aabi axmed imika ad arkaysa waxaa lagu siiyey Nobel Peace Prize-kii nabadda Eritrea uu ka sameeyey tala qiimeynaya taa weeye waa waxa iskaashiga keenaya labada waddan waa waxa nabadda labada waddan horumarinaya maaha waxa fitnada abuuraya waxa khalkhal gelinaya maaha nabadda xiriirka labada waddan waxa khalkhal gelinaya maaha dowladdan waxaa leedahay xilkaagii mas-uuliyaddii la garta إذا كسر وضمن الشركة. أدي أدون ما سنتهاي جبجبدي. مدامك لبص سنة حكومة الشرطة مرن كدينا عدور شوين كيوغلياش الديجان كوكيلدي إن ويتشرين إن طلعهان ما دام المدة السياسية كسوة شرطي إن طلعهان محد شلياش السياسة السومالان هتي معارض كتير هتي حكومات كتير هتي حزب كتير هاي هايو قلياش با يدتك إن لبنت بالشدة أبا إن محد سوة شيدين لهيد طلعهانا أتسليد هاي والغ بحكرة مشقة السياسة ده مكلوج شروي لها طب مشقة السياسة وحلقة بحكرة وح ألفض
inaga abuurayna mushkiladdu mid samada inooga timi maaha inaga abuurayna mushkiladaha ama dhibaatooyinka qaarna waa maalmayd oo dadkaa gacmahooda ku samaysta qaarna waa qaar ka yimaada awood ka baxsan ta bini'aadmigu inagaa samaysanayna oo waxaynu inagu abuuranayno oo waxay siyaasiyiinteennu abuurayso mushkiladaa ina haysta wax meel kale inooga yimi maaha waxaa leehay siyaasiyiinteennu xagga wanaagga u jeesta iyo horumarka taasaa idinkana if iyo aakhiraba idiin wanaag ifkana magaciidii ku jiraa aakhirana aa ilaahay raallahaash kaga helaysa laakiin ummadda dhibaataynteeda iyo silaca iyo ummaddan iyadaa hale awoodda u sarraysa ay ku dooranayso cidda xukumaysa kursigaa sii fadhiya isku dhejinaya adar maandhayd baa lagu siiyo maandhaydka waktigu leeyay maandhaydkiisa waktiga ha dhaafin waxaa kaleenu baahanay xalkeena waxaa weeye shuruucdaa aynu dhiganiyo waxa aynu dhiganoo la raaco oo keliya haddaynu raacno waxa aynu dhigannay ee inoo qoran waxbay naga xumaan maayaan ilaahay baa qur-aankiisa loogu sheegay xeerarkan aynu dhiganaynaa waa cuhuud waa cahd waa ballan la wada galay xeerarkaaynu dhiganaynaa waa ballan la wada galay ballanta aynu wada gallana ilaahay wuxuu inagu amray inaynu oofinno ballantu iyadaa mas-uula buu inagu yidhi alle ballantu iyadaa mas-uula stoorkanaynu qorannay isaga inoo mas-uula isaga inoo damaanad qaadaya ilaahay baa inoo sheegay waa ballanaynu wada gallay war waxa aynu wada gallay heshiisee aynu qorannay inoo qoran horada ha la ixtiraamo caqligaaga nin walowba iska haysadee caqligaagu maaha waxay ummadda ku heshiiseen ummaddu waxaan qoran bay ku heshiisay oo taallee taasaynu dhibaatada ka baxayna laakiin caqli qofka ka bixi mayna dhibaato intuu qof caqligiisa soo qadimayana ama rabitaankiisa iyo dookhiisa inoo soo qadimayana wayna haysanaysaa dhibaatadu ummaddiina shibaaba laga siiyo buujidaysa ay tahayba yaa xumaantii iyo wanaaggii waxba u doorin maayaan khaladkii iyo saxii waxba u doorin maayaan yaa maba kala jeclaa markay meelaha joogaan ba hoosta ka shuuqaya waxay la shuuqayaanna garan maysid waxaa la shuuqaysaa sare u hadlo waxa khaladka waa khalad dhaha waxa saxaana waa sax dhaha ilaa qofkan waa bini'aadmi wuu khaldami karaa ilaahay un baan khaldamayn laakiin haddaan qofkii la toosinin oo la qabo oo la war waa khalad ka joog ila qofkuu khaldamay miyuu garay oo kusii soconayaa ule dad hoosta uu ka shuuqdo maadaa u xisyeelay mise isaga wax ku yeelay waxba kuma yeelin isageedaa u xisyeelay marka hoosta ka shuuqdo haddaad si qofka taa warda waa khalada ka daa war dariiqani kii mahay wuu khaldaya ka joog dee wuu ka joogaya wax laga yaabaa inuu sogaado ila waa bini'aadmi qofkuya haddaad hoosta ka shuuqdo qofkula dariiqii uu haystaba kii sax ahaa oo iska sii socdo adaa xisyeelay isaga waxba kumu yeelin ummaddan waxaa leeyahay hoostaa ka shuuqine mar walba dunida daqiiqad kasta siki kasta xaq iyo baadil baa isbarbar yaala daqiiqad kasta sax iyo khalad baa isbarbar yaala dee cidda jajman kale waayo waa shicibkiina dee waxaa leeyahay ilaahay baan idin baryayaa inuu idinka qaado shibta ilaahay shibta idinka qaado aa kala u idin gaadhsiin aa kala doorataan saxa iyo khaladka oo aa kala garataan dardaarankayaguna waxa weeye war waxaaynu dhigannay inoo yaal waxaasayna kala badbaadinaya xeerarkaasayna kala badbaadinaya xeerarkaasaa dhibaatooyinkay naga saaraya waa ballanaynu wada gallay waa waxaynu isku wada ogeyn warkaasan ha lagu dhaqmo war waxaa la dhigtay un ha la ilaaliyo ha lagu dhaqmo hadday xisbi tahay iyo hadday xukuumad tahayba waxa aynu dhigannay un ha lagu dhaqmo ballanteennuna ha noqoto dariiqaa sharcigo aynu wada raacno wax allaala wax naga xumaanaya ma jiraan iyana weliba caqligiisa ila xag dambe iska haysto caqligaaga maalinta xeerka la dhiganayo ee wax la samaysanayo caqligaaga maalintaa keenu ku soo dar ama waa lagugu raaci oo wax wanaagsan buu noqon ama wax ka wanaagsan baa lagu keeni
ood qaadatay laakiin marka waxaa la dhigto way sooda loo raaca oo la ilaaliyaa waa laga baxayaa dhibaatada nolosha nolol ka wanaagsan waa la gelaya haddaynu isu oofino ballanta aynu wada galno haddaynu isu oofino ilaahay naxariis baynu kaga helaynaa nolosha nolol ka wanaagsanna waynu gelaynaa waxaa la ilaaliya waxaynu wada dhiganaya shuruucda inoo taalla wixii looga leexdaaba waa qurun wixii lasii qodqodaa waa qurun maxaa la yidhi dhidar xabaal qodaa qurun buu uga dhacaa mar allayaalo mar kastood ka baydho xeerarka iyo waxaa inoo qoran waxaad uga dhacda xaggaad uga baydhaaba waa qurun unbaa kaa xiga ka leexan haddii kale qurunkaa 3 dubaalo doonta uraya